waxaan soo dhaweynay inoo yimi wafdi ka kooban xukuumadda oo ilaa shan wasiir oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudahaguda waxaa ka soo horreeyey xildhibaano golaha guurtida 13 waxaa soo socda golayaalka oo dhaqanka ah wufuudda faraha badan xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badneed ee ka dhacday koonfurta gobolka soo labada beelood ee walaalaha ah ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo dumada soomaaliyeed iyaguna dhaqana baa joogo iyana kusii jira hawsha iyana sii jooga arrintaasaa loo dadbadsanayaa waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan xukuumad ahaan dhaqan ahaan guurti ahaan golayaasheeda oo dhan intiibay wafdigan maanta ugu soo horreeyeen waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka guurtida safarkani saasuu ahaa arrinkaa weeye arrinku kaasaynu insha allahu tacaala waa u dadbadsanaynaa waa u tala badsanaynaa halkan aynu isku soo gaaraynaa innagu halkan aynu ku tashanaynaa qaabka loo bilaabayo habka loo wajahayo dowladdu dhinac ay u gelayso ciidan ahaan ama wixii contribution iyo tale ay ka geysanayso halkan aynu go-aan ku gaari doonaa way isu degaynaa aad iyo aad baad mahadsantahay gudoomiye waxaa degaanada hawd ku sugan wafdi ka socda dowladda deegaanka soomaaliyeed ee etoobiya oo iyagu doonaya hawshan inay galaan idinkuna ma shir kalaad qabanaysaan halkaasaa shir ka socdaa adeer laba shir ma jiraa inaan su-aal ku jiri lagama doonay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo soomaaliya islaama inuu kusoo dhaweynayo waa ballantii annana tii baanu taaganahay gobol ahaan wasaarad ahaan maamul ahaan cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadeen si nasteexa u dhexgelaysa oo kusoo dhaweynadoorku waa dowladdii wadanka ka talinaysa waa ciidan waa amni waa taageero waa taankula waa wixii ay iyagu raalli ku yihiin iyo habka loo maamulayo iyadaa maarish garanaysa dowladdu ciidamadeenii aad ka soo saartay baan ugu maqalaa gudoomiye arrintan maxaa ka jira adeer mar hore aad weydiiseen su-aasha mid cusub la kaalaya idin ka jawaab waad mahadsantahay waxaa jira